ciidamada xamaas oo burburiyay laba taangi oo hor leh iyo gaari gaashaaman ee ciidanka isra'il leeyihiin howlgal ay ka fuliyeen waqooyiga xerada alshaati labo boqol afartan iyo kow qof ayaa lagu dilay duqeymaha isra'iil gaza saacadihii u dambeeyey iyadoo tirada guud ee dhimashada ay gaartay ku dhawaad koob -iyo toban kun oo qofood iyo iraan oo sheegtay inaysan waxba reeban doonin haddii yuhuudu isku daydo in ay hubka neukleerka isticmaasho qodobadaas iyo kuwo kalaan eegi doonaa balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aan ku horayne ciidamada xamaas ayaa burburiyey laba taangi oo hor leh iyo gaari gaashaaman oo ciidanka yuhuudda israa'il ay leeyihiin ciidamada xamaas garabkooda militeri alqasam ayaana sheegay in israa'il khasaare xoogan ay gaarsiiyeen marka loo fiiriyo weeraradaah ay ka geysanayaanna waqooyiga gaza iyo duleedka magaalada

tangiyada israa'iil loo gubanaya iyo baabuurta gaashaamane ciidamada oo gaarigiiba uu ku jiro labaatan askari halka taangigii uu ku jiro oyta askari taasoo kadhig wadarta guud in ku dhowaad marka la fiiriyo afartan israa'iiliyiina lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey gaza iyo duleedkeeda xerada alshaati oo ah xere barakaac oo israa'iil ay dhor jar duqaysay ayaa ahayd meel ay u qorshaysnayd in yuhuudd ay kaga soo galaan gaza balse markastaa waxay la kulmayaan dharbaaxo xooggan iyadoo hadda ay u muuqato in xaaladdu ay faraha kasii baxayso geza waxaa ka taagan duqaymo iyo xasuuqaa loo meeldiinosaail ka imaanaya halka xamaasna ay geysanayaan iyaguna khasaare aan taasi ka yarayn oo u muuqda in yuhuuddu ay wajahayaan jab xooggan ra-iisul wasaareha saal binjamin netanyahu ayaa isaguo ku nucnucsanaya inaysan jiri doonin xaba joojin ilaa io inta ay ka dhamaane sida uu ku doodayo dagaalka xamaas ay kula jiraan oo marinka gaza gacantooda ay geli doonto xaaladda ayaa ku adag israa'eil mar walba ooay isku dayaan inay u dhaqaaqaan dhanka gazana waxay wajahayaan duulaan iyo xasuuq uu imaanaya ciidamada xamaas iyo taageerayaashooda iyo kooxda kale ee jihaad islaamig wararkii ugu dambeeyeyna waxaay tilmaamayaan in duqeymaha israa'iil tan iyo xalay ka geesanaysay gaza ay ku dhinteen in ka badan laba boqol afartan iyo kow qof taas oo la sheegay in ay noqotay khasaarihii ugu badnaa oo saacad gudahood gaara shacabka ee eh, ku dhaqan magaalada gaza benjamin netanyahu iyo dowladdiisa ayaa hadda u muuqda in ay wajahayaan jab xooggan oo la xiriira waxa ka taagan marinka gaza iyo in dagaalka ay eh, ku sii dabadheeraanaysa israa'eil qorshahoodii ahaa in la joojiyana uu hadda u muuqdo inuu fashilmayo korayay usii kacaysaa tirada shacabka lagu laayay gaza oo toban kun sii cagacageenaysay markana waxay ku dhowdahay koob iyo toban kun oo falastiiniyiin ah in israael ay ku dileen gaza tan iyo wixii ka dambeeyey toddobadii oktoobar markaas oo lagu qaaday israa'el degaanada ay xoog ku haysato weeraro cirbadii dhul ah oo dhanka kooxda xamaas ka yimid baaqiyada caalamiga ee ku aadan xabdudiin laga hirgeliyo gaza ayaan weli loo dhaga nuglan taasoo ka horjoogsatay dadka reer gaza wax kastaoo magaalada geli jiray marka laga reebo tarayar oo gargaar bini-aadanimo ah waxaa gabaabsi ku jira shidaalka cunnada dawada biyaha lacabo iyo wax walbao nolosha muhiim u ah warbixinta ka imaaneysa xaalada biniaadanimo ee gaza ayaana hadda ah mid aada usii liidata shacabkuna ay u dhaga nugul yihiin wax walba uga imaanaya israiil haddii ay tahay cabsi-gelin iyo haddii ay tahay xasuuq bini-aadanimo israel ayaana kordhisay duqeymaha ee ku hayso gaza kadib markii la sheegay in iyagu dhankooda khasaare culus uu soo gaaray diyaaradaha dagaalka isra'el ayaa duqeeyey ilaa shan boqol talmeed oo ay lahayd xamaas sida ay sheegtay kuwaas oo ku yaalla gaza waxaana ciidamada israiil ay sheegeen in ay la wareegeen xarun ay ku sugnaayeen xamaas afrtankii saaci ee lasoo dhaafay iyadoo wasaarada caafimaadka ee falastiinay sheegtay in duqeymaha cirka ay ku dhinteen tobonaan qofood saacadihii ugu dambeeyey wariye ka tirsan wakaalada wararka ee royters oo ku sugan marinka gaza ayaa ku tilmaamay duqaynta cirka dhulka iyo badda ee yuhuudda ay ka wadaan marinka gaza tii ugu xooganayd abid bilowgii dagaalka toddobadii bishii octoobar saraakiisha caafimaadka ee gaza oo imaamusha xamas ayaa sheegay in inka badan toban iyo kow kun oo falastiiniyiina lagu dilay dagaalka kaas oo bilowday markii xamaas ay dishay kun iyo afar boqol oo falastiiniyiina yuhuuda ayna qabsadeen laba boqol iyo afartan laheyste oo yuhuudda ah diidmada xabajoojinta oo ay israaiil shuruud uga dhigtay sii deynta dadka u afduuban xamaas ayaa wajahaya cadaadis joogto ah si dagaalka loo soo afjaro wakaalada wararka falastiin eewava ayaa sheegtay in duqeymaha israa-eil ay yihiin kuwaan horay loo arag halka shirkada isgaarsiinta ee beltal ay sheegtay in mar kale la jaray isgaarsiintii iyo adeegyadii internet-ka xaaladu way adag tahay wasaarada caafimaadka ee gaza ayaa sheegtay in tobannaan qof ay ku dhinteen duqeymaha cerkees ka geysanayso magaalada gaza ee dhulka falstiin xaaladuna way adag tahay khasaaraha yuhuuddu ay shacabka falastiin u geysteen waa mid culus iyaga dhankoodana marwalba oo ay xasuuq geystaan mid lamid ah ayaa loo geysanayaa oo kooxda xamaas iska caabin xoogan ayay kula jiraan ciidamada israa'el iyo taageeryaashada reer galbeedka dhinaca kale waxaa aada u sii xoogaysanaya goodiska iyo hanadaada loo jeedinayo israa'el dowladda iraan ayaa sheegtay inaysan waxba reeban doonin haddii yuhuuddu isku daydo inay hubka nukleerka isticmaasho israa-el ayaa hadda la qorsheynaya inay adeegsan doonto bambaanooyinka nukleerka marba haddii dagaalka ay ku guulaysan laadahay wakhtiga uu socdo iyo qarasha ku baxayana uu sii badanayo sina daba dheeraanayo dagaalka saraakiisha milatariga israael ayaa iyagu qabaa in lasoo afjaro gazaya waxa ku nool bambaanooyin nuuclear loo isticmaalo arrintan oo falastiin ee israiil ay hore iyadu u sheegtay inaysan isticmaali doonin ayaa hadda ah dooqa ugu dambeeya oo benjamin netanyahu iyo xukuumaddiisa yuhuud ay isticmaali doonaan balse iraan ayaa sheegtay in marnaba aysan reeban doonin wax walba awooddeeda ah haddii ay isku daydo israa'el in bam niyug leerahay u isticmaa shacabka gaza ku dhaqan waxayna sheegeen inay ka jawaabi doonaan tillaab walba oo bamka loo isticmaalo waxayna iraan sheegtay in bambooyinka fasfraitka loo isticmaalay ee gaza taasna ay hay-adda xasuuq kale oo bini aadanimo iyo sharciga dagaalka caalamiga ah oo lagu xadgudbay waxay sheegtay in bamka neukleerka uu yahay kan ugu halista badan ee aadan loo adeegsado haddii sayle isticmaashana ay sheegtay in iyaduna jawaab cad ay ka bixin doonto daawade waa nagaynta wararkii ugu dambeeyay gaza tan iyo kulan dambe nabadgelyo